رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة تلقى النعيم. رمضان زمان كسابسان تحي بر الوالدين كأما إن والدك لو إحسان فلو qisadan ayaa waxay dhex martay wiil dhalinyaro ah iyo aabihiisa. Wiilkan dhalinyarada ah iyo aabihiisa oo guriga maalin maalmaha ka mid ah wada jooga ayaa albaabka waxaa soo garaacay nin, waxa uuna u soo garaacay si xad dhaaf ah. Wiilkii ayaa albaabka ka furay, isla markii uu albaabka furay ayaa ninkii horey u soo gudbay. Markii uu gudaha soo galay ayuu waxa ku arkay wiilkii aabihiisa oo meesha taagan, isla markaana ninkii waxa uu kuleetiga ka qabsaday wiilkii aabihii isagoo oo ku leh lacag deyn ah. Wiilkii ayaa weydiiyey ninkii waxa uu aabihii ka damacsan yahay ama uu rabo, waxa uuna ku yiri waxaan ku leeyahay lacag 99,000 oo riyaal, isla markaana waan u baahanahay lacagteyda. Wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa aad u yaxyahay, isla markaana sidoo kale aabihii ayaa isagana aad u yaabay maadaama lacagta lagu leeyahay ay runtahay, isla markaana uunan haynin. Wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa waxa uu ku yiri kuleytiga aabahay iska sii daa, waad heli doontaa lacagtaada haddii eebe uu raali ka noqdo. Ninkii oo aad u caraysan ayaa kuleytiga iska sii daayay aabihiisa. Wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa waxa uu ku laabtay qolkiisa, waxa uuna sanduuq uu lahaa furay uu ka soo saaray lacag gaaraysa 72,000 oo riyaal, isla markaana waxa uu keenay ninkii duq. Waa ninkii aabihii lacagta ku lahaa, waxa uuna ku wargeliyey in uu heli doono inta ka dhiman insha allah. Wiilkii aabihii ayaa waxa uu la hadlay ninkii lacagta ku lahaa, waxa uuna ku yidhaahday wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, lacagta waa u baahan yahay, aniga ayaa lacagta igu leedahay, ee fadlan iska sii wiilkan. Hase haatee ninkii lahaa lacagta ee deynta ku lahaa ayaa ka dhaga adeegay hadalka uu u soo jeedinayo wiilka aabihiisa. Dhanka kale, wiilka ayaa ku adkaystay in lacagta uu qaato maadaama uu aabihii ku leeyahay lacagta. Waxaa iska baxay ninkii deynta lahaa isagoo qaatay lacagtii 72,000 ahayd, markaana waxaas ku soo haray wiilkii aabihiisa. Aabihii ayaa wiilkiisa weydiiyey lacagta meesha uu ka keenay iyo waxa uu ka damacsanaa. Wiilkii ayaa waxa aabihii ugu jawaabay, lacagtan waa lacagta aan qaadan jiray, isla markaana aan aruursan jiray. Sidoo kale waxaan lacagtan u aruursan jiray, ayuu ku yiri aabe, in aan ku guursado, isla markaana aan reer ku dhisto. Hase ahaatee waxaa timaaday xaalad aanan ka baxsan karin, maadaama adiga oo aabahay ah lagugu dhegan yahay deyn, mana awoodo in aan sii haysto ama aan guursado. Hase ahaatee aabihii ayaa isaga oo yaxyaxsan waxa uu isaga laabtay qolkiisa, waagii ayaa baryay. Wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa waxa uu iska soo aaday shaqadiisa isaga oo wareersan, islamarkaana wixii ku dhacay aabihii la yaaban. Wiilkan oo shaqadiisa iska jooga ayaa waxa u yimaaday nin ay saaxiibo ahaayeen hadda ka hor. Ninkaa ayaa markii ay isarkeen meesha isku salaamay, isla markaana waxa wiilkii dhalinyarada ahaa u sheegay in meeshan uu ka raadinayo wiil dhalinyaro ah ee aamin ah, isla markaana hanti lagu aamini karo. Waxa uuna ka socdaa urur isku tagay oo ganacsada ah, isla markaana waxay doonayaan, ayuu u sheegay, in ay halka uu wiilkani ku nool yahay ay maalgashadaan, ay ka furaan warshado. Wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa waxa uu niyadiisa u sheegay ama naftiisa u sheegay in ducada aabihiis ay usoo iftiintay, isla markaana uu ku farxay. Wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa waxa uu raacay saaxiibkiisa, waxaana loo geeyey qoladii shirkadda ahayd, isla markaana damacsaneyd in ay maalgashato halka uu wiilkani joogo. Wiilkan ayaa shuruudaha oo idil isku afgarteen, hase ahaatee waxa uu sheegay in aabihii lagu leeyahay lacagtaasi, uuna baahan yahay in lacagta laga gudo. Shirkadda ayaa dhiibtay lacagta haraaga ahaa ee lagu lahaa aabihiis, isla markaana waxay u sheegtay in 50,000 oo riyaal ay sii doonto bil waliba, isla markaana ay ku wareeji doonto hantida si ay waasi uu shirkadda uu shaqeeyo. Wiilkan oo aada u faraxsan ayaa waxa uu soo qaatay lacagtii, isla markaana iyo weliba heshiisyadii ay soo kala saxiixdeen shirkadda. Markii uu u yimaaday aabihiis ayuu u sheegay, aabo, waxaa soo baxday ducadaada, waxaan helay deyntii lagugu lahaa. Isla markaana waxa uu aabihii guddoonsiiyey lacagtii deynta ahayd, isagoo u sheegay inuu u geeyo ninka lacagta kula. Isla markaana waxa uu wiilkii
aabihii ka dhunkaday ama uu ka shimiyey madaxa. Aabihiina ayaa aad u farxay, isla markaana waxa uu dukaday laba ragac oo sunna ah, isaga oo allah weydiisanaya in awlaaddiisa ama awlaadda u dhali doono uu baari ugu dhigo. Qisada ayaa intaasi ku eg. Waa maxay qisada waxyaabaha aynu ka baran karno? Qisada waxaynu ka baran karnaa in caruurta lala saaxiibo. Sidoo kale qisada waxaynu ka baran karnaa adiga oo dhib ku haysta ama waalidkaaga oo dhib haysta in aad wax kaydiso, isla markaana aad naftaada ku dabarto. Waxaa ka haboon in waalidkaaga adiga kusoo koriyey aad ku maarayso maalinka uu u baahdo. Sidoo kale qisada waxaynu ka baran karnaa haddii aad waalidkaaga ka duceysato in ducada waalidka ay marnaba meel dhici doonin ay kuusoo bixi doonto maalin maalmaha ka mid ah adigoo u baahan. Sidoo kale qisada waxayna tusinaysaa in wax la keysado waa wax meesha ku jira. Sida aad dareenteen, wiilku waxa uu ahaa mid urursanaya lacag si uu u guursado, isagoo doonaya in uusan aabihiisa kiil saarin. Sidoo kale qisada waxaynu ka baran karnaa haddii aad qof diin ku yeelato, ma fiicna in aad ku xadgudubto, waayo adiga waxaa tahay qof bini aadan ah, waana lagugu yeelan karaa diin. Mana jeclid in lagugu dhago, isla markaana aad dadka caybeysato. Intaa inooga egtaa xibanta qisada maanta.